dadka la doonaya maanta in lagu bedelo Cabdirasaaq Khaliif booskiisiina waxaan leenahay walaalayaal ha qaadanina walaalayaal tala in siina ha qaadanina in qof kale oo gobolka Sool ka soo jeedana uusan xilkaasi raadsan isaguna uu sida uga tagay ahaato waanu ku faraxsanahay inuu iska casilo oo uuna doonin nimanka naxasuuqay ee annagana dhameeyay maatadayada banaanka daadsan tahay ragayagii xawaalay uu ka tagay waanu soo dhaweynana waanu ku faraxsanahay hambalyaan ku leenahay Cabdirasaaq Khaliifow shacabkaagi baa la dareen qaadatay baarlamaanka SNM waxay loo sano Cabdirasaaq Khaliif Axmed aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa haliyay weeye wuxuu qaatay qaraar wanaagsan waa qaraarkii ugu wanaagsanaa oo qaadan lahaa qof bilaadani dhawaan ayay ahayd markuu iskaga tagay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale xubinimada xisbiga wadani uu ka tirsanaa khudbad dheer uu jeediyay ayuu ku sheegay inuu iskaga tagay guud ahaan bixilkii uu hayay baarlamaanka Soomaaliland haddaba maxay ka dhigan tahay iscasilida gudoomiyihii hore ee Soomaaliland yaase bedeli doona waa su'aashan weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Garowe waxaan uga dirayaa Cabdirasaaq Khaliif oo awalba argagixisada nabadiidka ah ee Soomaalidiidka mar horeba ka tagay dareenka la qaatay dadkiisa reer Laascaanood oo jidhii u horeysay yimi Laascaanood oo yiri aniga shacabkan baa i doortay shacabkan baa i metela shacabkan baana la qaadanayaa dareenkooda maantana tagida uu ka tagay waan soo dhaweynana waan ku faraxsanahay hambalyaan ku leenahay Cabdirasaaq Khaliifow shacabkaagi baa la dareen qaadatay xansuuqii shacabkaaga lagu hayay baa la dareen qaadatay ninka maanta booskaaga doontaana haddaan nahay reer Laascaanood nama matalo noomana fadhiyo mana doonan karo qof reer Laascaanood kii doontaana waa horgal argagixisa isaaq buu matala isaaq buu waxa weeye u noqon doonaa kursiga baarlamaanka u fariisan doonaan uma fariisan doono dhulbahante tani maanta qabiil bay isku bedeshay ma aha dawlad Soomaaliland dawlad ma aha waxa weeye shacabkayaga ma xasuuqdeen meeshaan uma fadhideen Cabdirasaaq Khaliifow waanu soo dhaweynaynaa adeer waanu ku hambalyeynaa wuxuu door biday inuu la dareen noqdo dadkiisa oo uu markaasi iskaga tago maadaama lagu ixtiraami waayay shaqadii iyo dadaaladii uu ka waday gudaha Laascaano laguna weeraray waxaan qabaanu shakhsiyan inuu ku saxsanaa inuu iska casilo xilkaas mana qabo anigu in qof kale oo ka soo jeeda gobolka Sool uu bedeli karo ama uu isku dayo inuu bedelo sababtoo ah maadaama Cabdirasaaq oo markaasi ka miisaan culus lagu ixtiraami waayay lagana maaragtay lana dhageysan waayay u malaynmayo markaasi in qof kale la dhageysan doono saas darteed anu waxa ila haboon in qof kale oo gobolka Sool ka soo jeedana uusan xilkaasi raadsan isaguna uu sida uga tagay ahaato waxaan soo dhaweynayaa oo si mutadawacnimo aan u soo dhaweynayaa walaalkeen Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa baarlamaanka Soomaaliland kamid ahaa kaasoo gartay maanta Soomaalinimadii iyo wixii loo sheegay inay been yihiin buu soo ogaaday ninkaas soo dhawaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo Soomaalinimo dhab ah ayaan kugu soo dhaweynaa Cabdirasaaq Khaliifow dadka la doonaya maanta in lagu bedelo Cabdirasaaq Khaliif booskiisiina waxaan leenahay walaalayaal tala in siina ha qaadanina ka dhowrsada wixii Cabdirasaaq Khaliif gartana garta miinaan garan waayin waxay ka dhigan tahay hadduu khayr ku ogyahay asaga yeeli lahaa bay ka dhigan tahay soo dhawaada in leenahay Soomaali waa mid wax la yiraahdo jamhuuriyad bari weyn ma jirto jamaahiir ayaa jirta oo Soomaalinimo ah ayaan leeyahay ninka rabo inuu galo booska Cabdirasaaq ninka rabo inuu galo dhulbahantahay caada qaataha iimaan laawaha nama matalo annaga oo reer Laascaanood ah nama matalo noomana imaan karo mana doonayno mana rabno waxaan u hambalyaynaynaa Cabdirasaaq waanu hambalyaynaynaa waanu ku faraxsanahay inuu iska casilo oo uuna doonin nimanka naxasuuqay ee annagana dhameeyay maatadayada banaanka daadsan tahay ragayagii xawaalay guryahayagii dumiyay na soo qixiyay haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood waxaanu ku faraxsanahay inuu iska casilo wixii booskiisa doontana waa iimaan laawe iscasilaada gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif waa sax waayo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu matalayay bulshada reer Laascaanood bulshadii waa la laayay wuxuu ka damqaday Cabdirasaaq in la laayo dadkiisii ayuu ka damqaday oo diiday in la laayo ayuu diidan yahay Cabdirasaaq Khaliif waa ku saxsan yahay inuu iska casilo hirkiisii aniga waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood
gobolada waqooyi ama Somaliland habaha aadina hadii la idin laayay ku dayda gudoomiyaha baarlamaanka oo is-casilay ayaan leeyahay Cabsaaq Khaliif waa ku saxan yahay dadkii suulada miir noqday ma sha Allah guul iyo gobonimo Allah waxaan leenahay cadawgana Allah ka qabto inta kale oo hadir joogtana waxaan leenahay ha soo noqdaanin hadaysan soo noqonayna waxba noogama maqna iyaguna hawl kale ku maqan yihiin waxaan soo dhaweynayaa oo si mugiyo miisaan leh aanu soo dhaweynayaa is-casilaada oo is-casilay gudoomiyihii baarlamaanka SNM waxay 2 sano Cabsaaq Khaliif Axmed aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa haliyay weeye wuxuu qaatay qaraar wanaagsan waa qaraarkii ugu wanaagsanaa oo qaadan lahaa qof bilaadan oo u adkeysan kara dadkaagii oo la xasuuqayo aniga ii shaqee qof bilaadan ma qaadan karo waa soo dhaweynaa si wanaagsan ma soo dhaweynaa haddaanu dhahay dhalinyarada siyaasiyiinta ee ku nool caasimadda Garowe si wanaagsan ma soo dhaweynaa Cabsaaq Khaliif waxaan Cabsaaq Khaliif soo dhawow dalkaaga aad u shaqeyn doontaa masabka aad joogto masab ka fiican baad tagi doontaa hadii alla idmo insha Allah ilaahay idankiisa waxaan ku rajeynaynaa ka joogto mid ka fiican inaad tagtid mid aan lagu maamulin aan lagu yeerin inaad tagtid hadii alla idmo kuwa jooga ee ku haray ee Saleemaan iyo kamid yihiin indhana waxaan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u yimaadaan dadkoodana dareenkooda u qaataan dadkaaga oo la xasuuqayo cid magaxi ma fariisan karo isaaq leeyihiin waxaan idigu baaqanaa inaad sida ugu dhaqsaha badan qaraarka u qaatay Cabsaaq iyo wanaaga oo arkayna aragtaan aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad baan u salaamayaa si gaar ah waxaan u salaamayaa SSC waxaan leeyahay guul insha Allah waqti dhow waxaynu gaari doonaa inaan xoreysano gobolkeena Yunis Isxaaq Cabdi Yunis Qays 5 Somali TV magaalada Garowe